asalaamu alaykum waraxmatullahi wabarakaatu warwa idin salaamay somaali maxammed ay meel kasta ood joogtaan salaanta islaanka in kor kusoo xusay baan idinku salaamay waxaan jeclaan lahaa hadday suurtagal tahay inaad sheer garaysaan maanta foixkaygu meel buu saaran yahay laakiin waxaan ku dari doonaa laba qodob baan ka hadli doonaa laba qodob soomaaliyadii xorta ahayd waan ka hadli doonaa haddii anlaydmo ciwaankayga laakiin waxaa weeye sida aad aragtaan kursi etoobiya ay u adeegsato kolba aysiisan ninka ugu jaajisan ogaadeen oo intii hore ee meesha soo martay cabdi ilay iyo ilay iyo iinacagjar marka laga reebo aynan qaadanin in ay dadkooda ku gumayso baa waxay qaateen ninka la yidhaahdo ina cagjar wuxuu qaatay in ogeeda inuu ku gumeeyo qodobkayga labaad wuxuu noqonayaa soomaaliya ki arrinaan kasoo bilaabay oo siyaasadaankahadli doona haddi alidm waxaan ka hadli doonaa dulmiga waxaa la yidhaahda macnaha uu leeyahay iyo meesha uu dadka dhigo waxaan ka hadli doonaa qabiilada soomaaliyeed dadkii dulmiga sameeyey meesha uu dhigay dulmigaasu iyo xaaladdoodu hadda meeshay maraysa haddii aan laidmo taasaan soomaaliya ku fogaan doonaa aan ku horray ogaadanya taarikhda sida aynu la soconno gobolka ogaadeen waxaa gumaysata etoobiya adugu macnaha doonto u bixi maalinkii ay gumaysatay ilaa maalinkaa maanta ana dadka waddankaa deggan iyo etoobiya waxay ahaayeen dadol iska horjeeda waxaa laysku haystayna saddex qodoban bay ahaayeen dhul baa laysku haystay diin baa laysku haystay dhaqan baa laysku haystay saddexdaa qodob baa laysku haystay mana dhammaanayso taasu waxay ku dhammaan kartaa keliya dadkaasu inay ka madax bannaanaadaan etoobiya taa halka ai dhig tikragii wakhti oo ay waddanka qabsadeen waxaa la yidhi qolo walba gobolkeeda iyagaa maamulanaysa n ha maamulatama xuma dakhiliya waxa la yidhaahdo maamul hoosaad addun weynaha qolada la gumaysto in la siiyo way dhacdaan lakin teennu way ka duwan tahay maxay kaga duwan tahay waxay kaga duwan tahay teenu bini'aadamka ilaahay markuu abuuray ee adduunkan kala keenay sida diinteenna suuban ee islaamku ay inoo sheegayso qofka adduunka <gunters> waxaa loo keenay ilahay inaad caabuddo oo keliya haddana waxaa lagu <gunters> yidhi bina aadam baanu kaa dhignay oo karaamaanu ku siinay adduunka waxaa ku nool baa mulkiyaddiisa lagu siiyey xoolo hadday noqoto xawayaan hadday noqoto dugaag hadday noqoto bini aadamku waa shayga keliya ugu tabanyar hal neef oo adi haddii lagugu sii daayo oo ilaahay kugu sallido ooda qala baad iskaga celi sa aad ahaynin iskama celin kartid haddana waynu qalanaynaa adigii lodii baynu qalanaynaa geeli baan qalanaynaa maroodigii baan qalanaynaa ugaadhi kalaan qalanaynaa libaaxi baa inaga cararhaya oo awoodda ilaahay siya iyoiyo haymadda ilahay siya aad aragtay maxaa keenay intaas waa su-aal aad u baahan tahay inaad is weydiiso bani aadam marka ilaahey kaa dhigay ilaahay ku yidhi walakadka rabna bani aadama waa caqliga waa garashada waa haybadda mid aad maasho mid aad rarato mid aad qalato intaa unbaad ka dhigta wixii adduunka joogay adaana ugu tabarya maxay keenaysaa waa haybadda ilaahayku siiye asiyo lasamad ha ka waran haddii <abei> caqliga noocaasu uuna macna kuu samaynin hadal walba marka laga soo araranhayo meel baa loo socdaaujeeddadan kaleh aan sheego bina aadamka ilaahay adduunkankada uu keenay dhiig buu geliyey damiir buu geliyey bina aadamka adduunka ku noolna waxaa jira shaksi walbo adduunka ku nool meel uuna dhaafi karin oo bonr ah xumaatdumarkaheerkaagaadhomeelaadahafkrin btoo aadku talaglaysaaddhmatobaanameesha a ubdaylah mao haddii aad kale garan weyda xumaanta iyo wanaagga haddii aad garan weyda adiga dantaada wax ay ku jirto iyo waxa xumaantaada ku jirto soo dhibaato ma ahaa macna kuuma samaynin caqligii lagu yidhi walaqad ka rabnaa bani aadama markaa bekawse caqligii maada isticmaalin maskaxdan bini aadamka ilaahay siyaasaddexda qaybood ka kooban ma aadan ka faa'iidaysanin laakiin maxaad uga faidaysatey waxaad uga faa'idaysatay kuwii aad qalanaysay caqligoodii oo kale ujeeddada aanu socdo hadalku meeluu isugu yimaaduu leeyahay oo biya dhac buuleeyahay aan sara hadala gobolka ogaadan dadka ku dhaqan haaatan marka laga sii dhaadhaco soomaalida kale iikaadi gobolaadndadbakunnetoiadadbayh waisuhan markaaan sidaaleeyahaysomal madagana mlhi dad baa majorit ah waana takalliftay shaksi walbo oo la keenayo inuu absamo noqdo ama kuumadan noqdo gumaysigu wuxuya wuxuu isticmaala wax la yidhaahda iidnrl qayb iyo xukun cidda wax ku haysata ummu gumaysigu daneeyaa cidda isaga wax yeeli kartuu daneeyaa taasaa kursiga la siiya maxaynu ogeyn aynu in badan daawannay ururo la sameeyey soddon iyo sagaal qabiilbaa waddanka dega dad baa sidantada macnahaygu ma aha qof soomaaliya o dhulka degan inaan dulmiyo hadda u fiirsada hadalka suuriyada geeldidiska hadalkaygu ma joogo oo meeshaa doonto lama aadi kartao danta aan ka lehay aan sheego danta aan ka lehay waxaa weeye nin kasta oo la magacaabo oo dhulkaa loo magacaabo gumaysigu wuxuu hor dhigahaya shuruudo shuruudahaasu waxay ahaayeen sidii uu dadkiisa u gumayn lahaa laba nin marka laga reebo intii soo martay afar iyo toban madaxweynaa soo martaanu malaynaya laba nin marka laga reebo inta kale wey diideen nin walbana xabsi iyo jeel buu ku dambeeyey labada nin waa kuwe waa cabdi elay iyo ninka la yidhaahdo ina agshar cabdi elay iyo inaagsar hal ay ku kala duwan yihiin oo ku kala fiican yihinna way jirtaa inaagsar wuxuu qorshihiisu yahay waa fulay wuxuuna rabaa ogaadeen inuu gumeeyo dad badan oo idinka idinka mid a anigu anoo xoraan dhashay anoo xorana waan dhiman doonaa haddii allaydmu waxaanugu aan aaminsanahayna shaksi kuma xurmeeyo reer baana ku xurmaynin shaksina kuma xurmaynayo kuwa idinka badan oo idinka mida oo aniga reerka anigu aan ku abtirsaday ee ogaadeenkan la yidhaahdaa koley marka aan hadlay reerbel buu u jeedaa iyo shaatigii meel baad la aadaysaan قفك <صفيق> الصومالي آه أنا أو أبو ورن وقبيل كوه اللي يلا هذا يا قفك جريشين زي كتم بديه لكن أنا كار مع رب هذا المصمم يعني علماء دي أن العزم هذا هيدا يلا دين تفرعي الدين تدل ميجا كيا هذا يسيب الرهب الوجي يو تداقي يو دبقود يو رهب البوش قيا يا قبيل بهي اللي يشري مركب معنا بدن أي مس سمينا يس إنا هذا أديك إنا كرهال الجري لكن معنا وحاي سمينا يس إلهنا إنا كرهال الجري وحنا مثلا هنا عشوا أنت سوينا كوكشوا في عنده labadaannin maxay ku kala duwanaayeen soomaali geljirgeela waana wada jirtaa waana kala jirtaa soomaali dhulka way kala leedahay qabiillaa ilahay naga dhigay wajacallakum shucuban waqabaa'ira litacaarafo ilahy ba qabiilla inaga dhigay waynu ahaann aanuku dimann ba qofka abtirkiisa meelu ku arooru leeya qabiilka sida aynuu isticmaalnayna <mari> <mari> waxa weeye inaynu inagu isku dulminay gobolka ogaadeen dad baa loo dilaa dad baa ku dagaalama dad baa loo dhibaateeya waxay dhibaatay baniaadam ku dhici jirtay oo dhan yaa lagu dhuftaa soomaalida inta kale kursigana way usoo xaadiraan inay ka qayilaanna way isku dayaan oo maalmaha ay tahay ee xil ha la kaata la yidhahdo nin walba anna way kakiishadiisa soo qaataan anugu dadka aaminsan baanahay soddon iyo sagaalka qabiil ee gobolka ogaadeen dega hadday jirto waa inay ku dagaalamaan waa inay etoobiya wax ku qabsadaan laakiin waxaa la hayaa dadkii yidi ogaadan yahay haddii logu ay xorowdo ogaadeen baa xukuma haye ee axmaaradu hayna haysato intay ogaadeen ayna xukumi lahaayeen hadda ogow axmaaro wuu ogol yahay ogaadeenna waa qabiil soomaliya ogaadeenna wuu diidan yahay maxay ku kala duwan yihiin hadalkayga biye dhiciisa waxaa weeye ina inay dhulka in la kala leeyahay ninkii u taga ee soomaaliya kiish wata dhulka wiilasha nadiga ku aasinoon kulaayay buu dhihi jiray dhulkana waa lakalana dhul ogaadeen bu ahaa lakiin inacagtin muxuu kaga duwan yahay laba qodob waa fulay oo dhulka isagu in uu leeyahay oo dhulkankada uu dhibkadadka uu kudhaya dadkiisa yahay ma aaminsana dad badan oo idinka mida ina cagsin ogaadeen ma ahaa oo geel baa lagu soo qaaday markaan la hawaaday diidanadeen laakiin waxaan u malaynayaa in badan oo kamida oo jifa ah except marka weliba khaasatan marka la yiaan reabtigay aana carabka ku dufto reer isaakba anigay dhalay waa reabtigay ayay-day hooye abbahay dhashay baa hooyadayna wey ta ina akjar ogaadeen

waa tooatooruhu haduu dhinta filimku ugu dhamaadaa soo maaha waxaan u malaynayaa atooruhu filimka kolba qoladii meesha qabsatay oad dhahdaa annagaa sidantada ah waana wax soomaalidu a iska leedahay kulama yaabanay raabtiga inay dhahaan annagaa meesha oo ina cagjar ay garab ordaan laakiin ogaada dulmiga ugu badan ee ina cagjar uu samaynaya ogaadan ku samaynaya cidda ugu badan e uku dhacay waa raabtiga anugu nin baanan weji kaga rabin nin baanan hanti kaga rabin ninbaanan ku raalligelinaynin waxaan aaminsanahay waan aaminsanahay waana sheegahayaa waana wax muuqda waana qodobaynaya dulmiga ugu badan wuxuu ugu dhacay waxaa jira wiil la xiday oo ergayse ku xidan hal qodob waan ka afeefanhayaayo dad badan oo idinka mida asxaabtayda qabiil walbaleh r sc u badan horaalla badan baad iisoodubteen wiilka ogaadeen maxaa lagu xeray ai leedihiin maalinkii dagaalkii uu bilowday horta anigu wax yaraan idinka sheekeeya baa somaliya iugu dambaysay waxaana ku dhaartay inaana soomaaliya tegin intii dawlad awood leh oo soomaaliyeed oo kala dambaynle inta ay tegaysowaywaxaan ogahay somaaliya ina qabiil tay waxaanogaha somala in qabiil sudisa waxaan ogahay qolo walba inay xero oodatay rag badan ba waxay dhaheen meel hebla guri baa ka dhisit me waxaana magaalada kabdir daharu ban ku dhasho iyadon baana guri haddaan dhisaya ka dhisa ta ogaadaanka kale dhulku dege xita ka dhisi maayo yunw yte wixi laisku sameyey baan